golaha guusha gulbiye ayaa qatar lacageed ku wareejiyey guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee heer qaran ee Somaliland. Waxaa lacagtaasi ka wakiil ahaa isla markaasina si rasmiya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ugu wareejiyey barre awgaab dagaal, waxaana uu faahfaahiyey lacagtaasi. Golaha guusha kulmiye oo halkan u joogna aniga iyo sitiin oo ka socona golaha guusha kulmiye, waxaanu halkan u joognaa inaan ku gudbino qaadaan aan u soo ururinay COVID-19 anagoo ka jawaabeyna baaqii madaxweyne ku-xigeenka ay yiraahdeen ummadda waxaan ka codsanaynaa in hawsha wax laga qabto. Lacagtan waxaa xil iska saaray ururinteeda guddiga golaha guusha kulmiye oo uu hormood ka yahay guddoomiyaha Axmed Sheekh Dayib iyo guddoomiye ku-xigeenka Saare Cabdifaarax Saarafani, iyagaa xoogoga saaray sidii soo loo soo ururin lahaa. Golaha guusha kulmiye maaha markii u horreysay ee hawshan ay qayb ka qaataan. Waxaa ka horreysay mar ay barco ay xoolo ururiyeen oo dadka masaakiinta ay ku caawiyeen maxaad cunto ka kooban bariis, baasto, caano, daqiiq iyo timir. Waxaa noo xigtay inaanu ka qayb qaadanay qaadaankii ciidamada oo markaa taliya ciidanka Somaliland aanu ku jirnay karaankayo. Maantana waxaan u joognaa joogna baaqi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in qayb laga qaato arrintaas socota ee COVID-19 intii taagteeda ah aanu ku wareejino maanta golaha madaxweynuhu guddoomiye u yahay, madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye u yahay lacag dhan 2,241 oo halkaa ku jirta dollar. Waa golaha guusha kulmiye. Dankiisa, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah guddoomiyaha guddida ka hortagga heer qaran ee caabuqa coronavirus oo halkaasi ka hadlay ayaa si rasmi ah lacagtaasi u guddoomay, waxaana uu si ballaaran ugu mahad celiyey golaha guusha kulmiye. Ilaahay mahadii weeyaan. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan madaxdaakan ila joogta iyo guddiga ka socota golaha guusha kulmiye. Nagu wareejiyey lacagta saa u sheegay dhan $2,241 waan ka guddoonay. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa sida xilqaan kale ee mar walba oo qarankani hawl ku jiro ama qaadaan loo urunayo dhibaato maalinta taagan inay marar badan oo hore ka soo qayb galeen oo ka soo dagaalkii tukaraqad ahayd hadday tahay maarta kulantii xaafadii dabayshii maarta iyo saqar ee ku dhacday Luqaya. Maantana xanuunkan saameynta badan ku yeeshay waddanka in qaybtoodii intay xadiga lacagta la ekaadeen, laakiinse muhiimadda waxa weeyaan yuhuunta inuu qofku garto inuu ka qayb qaato. Waxaa maanta dhibaatada maanta taagan intii taalkooda ay ku daraan golahan oo kulli gudaha iyo dibaddaba ka kooban. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ka guddoonay lacagtaasi. Waxaan leenahay jasaakumala khayran, meesha ka saarteen khayran la inagu bedelo. Xariir Koosaar, telefishinka madaxa bannaan Star TV, qasriga madaxtooyada Somaliland.